odayaasha waxgaradka ka soo jeeda gobolka Zalal ayaa sheegay inay ka biyad diideen go'aan ay soo saareen wafdi wasiir ah oo ku sugnaa deegaanka wadajir ay ka taagneed muran dhuleed taasi oo sababtay dhimashada hal qof odayaashan waxgaradkan oo hadal googa sii wata ayaa dhaliilay wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliya Salaban Cali Koore isagu waftigii xukuumaddu u dirtay deegaankaas oo gaaminayay taasi oo odayaashaasi ay sheegeen inay ku qanacsanayn go'aankaas uu soo saaray maadaama ay yihiin dhibane hal qof looga dilay murankii dhuleed ee ka taagnaa deegaanka wadajir ee degmada Seela odayaashan wax garadkan oo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladoodii ka mid ahaa ay iyagu naftooda isxukumay in ay naftoodii ilaaliyaan ay tacadiga joojiyaan waxa la yidhi ayaa loo sameeyey toddoba qodob oo dembiya oo la yidhi maaratay dhulkan madiine u guura halkii aad ka timaadeen maamulka Seela uu hogaaminayo bara saabka degmada Seela ayaa kow ka ahay arrinkaasi inaguna dhulka iyaga iyo dalka iyaga waynu difaacaynaa magna ka qaadan mayno Salaban Cali Koore nagu khasbi maayo waanu naqaanaa annaga iyo ciisana waanu isnaqaanaa Salaban Cali Koore dowladdii aan sugaynay isaga guddoomiyaha ka ahaa oo watay wuxuu yidhi samaroonku daayr rayaale kursigu hayay afar nin baa lagu dilay dila kursigiisu ku badbaadiyey oo mag lagama qaadin sidii baa loo leeyahay inaguna Seyli cibaad leedihiin oo waa madaxweyne ku xigeen madaxweynuhun baa ka sarreeya waaba ninkii leeyahay dee iska badaaya wax u eg ayuu ku dhawaaqay afkiisa waxay tidhaha soomaalidu ku maamaadaa ninkaadkaba ka tolanayso kabihiisa leega kabiisa leega waxay ka dhigan tahay taleex iyo dhumay wixii ka dhacay Soomaalilan lagagama talinay jigjiga lagaga taliyay waana beeshiis dhexeeyaha iyaguna kaasuu noqonaya waxa weeye ciise annaga ajaara annaga isdhalla annaga isdilay hanaga dhex baxo sidii hore mas-uuliyiinta gobolka og in 12 aqalay diniin waa qorshe isagu ka soo shaqeeyay ninka dhexeeyaha la soo diray waanu isku afgaran weyno oo wasadihii shalamun erga noo keenay baan nadi tan labaad maxay tahay taa baad ku qasbatiinoo ninkiina dilay baan ini hayaa buu ee iminka qaata xoola annagu waxaanu ka shugaynay inuu fadhiisto oo na tacseedeeyo filim maya daanu mannaa ka yimid dowladdu kale tacsheeg soo dhiibtay tacsiina ula noqday halkii loogu talay ma gaarshay yacni kayr mas-uulnimadiisa tallaabooyinka uu nala soo galay baa wax la yaab laa waa ninkaa la yidhahdo maxay Koore waxa la yidhi bal ka warrama ninka geela lagu aamin waayo hadday adhiga loo diro adhigu waa wax baahsan da geelaba lagu ninka wasaaraddiisii laga wiilayo hargeysaha raad ku laayay ee talkii noogu faanayay inuu 150 iska dila ku xarroonaya ee annaga nala yaaban geerida nagu dhacdo inaan waxba ahayn kaasi nin xilkas oo loo soo diramay waftigan isaga hogaaminayay ninkaasi wuxuu yidhi oo ku hadlay waxyaalaha aanan nagu habboonayn tacsiihii nimu tacsiin uu nala dhaafay dhibaatada maanta kadib dhacda mas-uul waxa ka alabadaa wasiir annagu intii deganinta waa la barakiciyey beertiina waa la baabiyey odayaashana waa la ugaarsaday buurtaala naga saaray maantadan maanta ah waxaa nagu wareegayaa amarkii wasiirka gaashaan dhugu bixiyey baa nagu wareegayo buur kasta iyo luuq kastaba qabaalaha laga soo geliyo waxa lagu caysanaya baabiciyey arrintaasi barakac bay sababtay arrintaasina bugtaan bay sababtay arrintaasi waxaa dadka afkiisa ka soo baxaya inay dhacaan bay sababtay kulaayay koonfurta laascaarood waxay iska direen maalin wanday 150 qof qof keliya ma ooyeysi baabiciyey hal qof oo keliya ayaad ka ooyeysaa gada buursiduna qofka kulka laga dilo kursi buuba ka helay shalaaro daayr rayaale ayaa ka mid ahaa 4 jufada lagu dilay ee halkaa lagu qaalay waa kii kursigiisa ku ilaashaday ninkaa colaaddii dhammaatay uu soo toosiyey xaq uguma lihin inay dowladdu na tidhaahdo kasab ku qaado 100 awra gacan ku dhiigihii noo hayn uuna noo haynin hatidayadii leenaa dowladda codsi ka codsanaynaa marka koowaad marka labaad way qaylintahay weliba
إن أمدتك كلا ساتر الصوت ديرو تاسي باقا ندري يويا مدحوينة طلبات لحية طوان وايدة هذي وانا قرمي جريد دي أو جركد عالقو قرمي جريد ميال ركسكو دي ليو صدح بغو لحن جوكتا صدح بغو لحن جوكتو ماي إيمان ماليتي لحية طوان أبي إيماتي محمد حسن اسماعشير برا تلفزيون كأريال قبلة قلبيتك سومالي لان adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu hawshid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida